faadumo jaxow oo lola adag ugu jirta kursiga dumarka ismaamulka wajeer ayaa maanta waxay la kulantay qaar ka mid ah beeshi maxamuud oo ku dhaqanto galbeedka wajeer faadumo ayaa u muuqato inay aad iyo aad uga dhow tahay in ay ku guuleysato kursigani loo wada ordayo shacabkii kasoo qayb galay munaasabaddaasi si heersaraha loo soo abaabulay ayaa u muujiyey taageero buuxda maro faadumo jaxow oo horaan ka mid ahayd guddiga adeegga dadweynaha ee ismaamulka wajeer waxayna sheegeen sida tan tolkeeda waa ka warqaba tolo bax iyo boqor xaggii ree aabihi iyo xaggii reexadadki oo gabadhii labada dhaldhalay waxaan ku xusinaynaa gabadhan in si toos ah loo qaado si toos ah loo qaado oo qof walba wixii dadaalka isku mid dadka kartida ilaahay ma samina nan walba kartidiisa ah dadaala aan xusinaynaa gabadhi waa qaadni godob ahaan cidda yuusuf maxamuud waa qaadni maxamuudna wixii nala jira waxaan ka xusinaynaa anagoo u soconno gogashii maxamuud amamintaan u soconno waxaan baryaynaa gabadha si daacad ah noola qaado reer abay gabadhaan waa qaadni haddaa jiifkiine to gabadhaa meela qaadeen gabadhaa meela qaadeen inaan ku qayb qabta allah u dhiga hadday shar tahay in allah ka reeba hadday khayr tahay in meel fuud allah naga siiy horta middaas waa wax walba ka weyn waxaan rabnaa ciddi ree aabahayn oo gabadha noo keentay ayagana saas inay yeelaan ay dhex galaan ay nala socdaan aan isla qaban gabadhi ree aabahayn gabadhii waa qaadi soo maha gacantii tuba a gacantii tuba gabadhaan wixii traditional dhigay maaha annagaaba isoo farnay isdiwaangelinay isoo xad marka gabadhan waan soo qaaday waana qaadaynaa waana dhisaynaa ilaa daqiiqada ku dambaysa oo reerow maxamuud inaan gabadhan shuruq uu siino anagoo dhinac walba uu gorgortamay qofka noo taaganahay faadumo jaxow aan ku xisaabtamay aan nin walba saan guraha ugu soo jiidaya aan falkeeda ku xisaabtamay cidda ree masaro aan weydiina ninkii weelkiisa baro garoonka lagarka ninkii weelkiisa baro garoonka lagarka gabadhaan waa saddex gees mar waa giirilo mar waa masara mar waa mantaan kursigan saaki nin iyada ugu dhowna tii ilaahay waa meesheedi ma wada gabadhan waa soo gashee daarin aan u baahanin ay u dhimani aan isu daarin waxaan rabnaa mataan haddaad tihiin sidaa annaga waalka markaad noo keenteen marka aan idinkugu buuxin inaa idinkana noogu buuxisiin gabadhan saqiir iyo kabiir reer masara way soo qaadeen way u tashteen way xambaareen way waana wadnaa masare gidaxda ku xisaabtama mayna maxamuud gidax ku xisaabtama mayna mataan gidax ku xisaabtama mayna muslimka ilaahay oo dhabaala ku xisaabtamaynaa ajuuraan ku xisaabtamaynaa garaan ku xisaabtamaynaa masaraan ku xiraabtamaynaa koonatarebaan ku xisaabtamaynaa geedinaa ku xisaabtamaynaa ogaadaana ku xisaabtamaynaa maxaa jira waxaan waa siyaasa meel kasta in wax laga raadiyay u baahan tahay waana raadinaynaa godka ay tahay o dhan baan ugu gelaynaa adinkana khayr allah idin siiye maanta sidaa ad nooga faraxsiiseen khayaama allah kaga faraxsiiye hadda waxaan idiin sheegaynaa boqolkiiba boqolaad mahadsan tihiin walaaloo shimow waxaa i daaqay wiilka hadlay wuxuu yidhi wasta wixii ka imaada annigaa u taagane hadhow baa laiswarsanaa gabadhta gureeda markaas dhaca isti wixiid ka keentiinaa lagu filaayde marka abay faqa yuusuf abkay faqa masaro waxaad isu sheegayseen malaha gabadhta waaba qaadnay horta fatxaa kiil xaw naga dhiman iyo waxaa dhiman annaga nin hortay hadlay waxaa ku dhahay horta adinka waxaa idin anfacata abkay masaro dadka ka imaaday waxaa ku jirta culummadii ninkaan sheekh ibraahim oo ducaynaya culummadana ree masare ninku weyn waa culummada qaybtaas ay soo dirtay askaarka wakiili ugaasiinta cidda masaro dhamaale wakiil ka wada yihiin oo wada imaadeen dhallinyar waa noo socotaa hooyo waa noo socotaa dadka intaasaa ka wakiili haddii intaas idin keenay odagii adeegahaa soo kuma felna qof dambe ee gabarta inaas jiraan idin tusayni marka walaalayaalow cadre masar sultaanka mowg iyo afar ugaas ay leedahay wajeer wakiilada kaleo meelaha ku maqla ma rabo saddexaan fadhida ugaasiinta waxaa la shaqaysaa ugaaskiiba labadoodiya la shaqaysa lixaan fadhida oo dadka la shaqaynaya
marka waxay ka dhigan tahay suldaanka inaan nala jiro laftiis oo ma shaayda amarka baas maadu xagaaloo noqonay jiray marka reer abayna waa mahadsantii intaas gowshan ofiisay tiid ku fisatay gabar iyo geel iyo wiil ku imaaday iyo guru waa mahadsantii dhabbadana noodii khayr allah noo beema duco allaha seeya arrinkana ducada allaha idiin aqbala kulligeenba ani waxaan idin leeyahay waa dhisan nahay raggee ila barka aniga kaliga yoo maqlaa soo kacay mooyo runta magay tahay meeshaan iska badan lah runteenan ogaybala waan arki doonteen geeduna nuuxii maxamed faadin jaxowuna ay ma naqaanan allabaa gabartooda wiilba wax nooga noqon iyadaa maarkanaan runtaa isa sheerin koona kaleegna waa ah maalintaas oo meel kasta oo kura laga ridaay wajeer afarteeda gees ila loo baxa oo loota insha allahu tacaala kuraha loo ilaaliya oo maaragtay kurihii annaga aan rabnay asigala noqon insha allah taasna waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay tolka meesha fadhiya iyo inta naga maqan ugu dambeyn waxaan rabaa yoda wase inaan dhaha waxaad doonaysa waa kursi siyaasa adduunka hadday joogan xogoo mas-uuliyiisu waa iska badan yahay waxaan kaa baryaa inaad maaqaado ilaahay gacantaa soo geliya inaad kursi cadaaladda si cadaaladda inaad muslimka u dhaqato wajeer county waxaa iskugu imaaday inta kenya degan 43 qabiil ayaa degan waxay ku rabaan mas-uuliyadooda ayaad qaaday inaad cadaalad u samayso oo sidihiin anig reebelaan nahay dhanka kale marwan faadab jeexow oo si weyn ugu cadcad in ay ku guuleysato kursigani ayaa sheegtay waxyaabaha ay qaban doonto wax yaraan waa horta kursigan maadaama aan maan jicidii reer aase iyo rarerkaankan joogtaan inaan ii sheego kursiga anin bay ugu dhalanti kursigan wenangaarko sidaa ogtahaan annaga muslimiinta unahnay markuu kursiga aan rajeen maruu hayaan oo jaamacad ku jiro 2010 markii constitutionka la dhaliyay ayaan ogaaday fursad gabdhaha inuu constitutionka siinaayo markii ka bacdi constitutionka aad baan u akhrisanayay kitaabkii marka sheeko dheer hataa markii iyada waxaan u malaynaa bug baan ka qorin karay markaas bay igu dhalantay anigoo corporate world aan kala shaqaynaa markii iyada marka waan aad baan u akhri countiga aan ka helay meel jaga oo county public service board la dhahaya sidee ku imaaday wajeer anigoo og markii iyada
inaan mar u istaagi doono kursigan u leheen oo baahida dadka haysta un ogaadi dhanka caafimaadka anigoo hoos ahaan u geli doono. Sida ogtahaan wajeer dadka ku nool dad inta badan waa dad iska liita, ilmo badanaa iskulno ah. Marka insha allah waxaan ballanqaad iyo ilaahay ku garab ku gali doonaa bastariga anigoo wajeer kursigeeda inuu dhexee arrimihii bastarii aada ugu dadaali doono maamuldinkeedii oo suuqa joogeen ayagana insha allah lacag ay ku ganacsadaan si lixdii subcounty oo loo siina doona inaan bixi doono. Walaaliyaal, hadda gabar walaashay isla fasinno macalin waxyaalaha iga tabanaysa waxaa ka mid ah gabdhaheedu iskuulku aadaya inay aad uga fansanyihin oo waxyaala yar oo sanitary towel la dhahay inaan fahamsannaan u malaynaa ay aad ugu baahanyihin. Marka walaalayaal, waxaan dhahaynaa insha allah lixda subcounty waxaan ku dadaali doonaa oo si cadaalad aan u subin doonaa inaan sanitary towel gabdhaheedii upper primary iyo secondary insha allah ku jiro. Waxyaalaha baahida wajeer hayso khaasatan maadaama uu kursiga kursi dumar ahay, waxaan rabaa gabdhaheennii iyo maqlaayeen inta halkan joogaan intii dhegaysan doonto uu muuqaalkan gaari doono inaan ku sheego dhinaca caafimaadka khaasatan mataanintida intay aada u yarata. Aniga mar badanaan tagay mataanintida, wallaahi waa aad bay i xanuujisaa markiin arka qaybtii gabdhaha ku dhalaan. Marka liidhahaa sabtiimar baan tagay, mar gabar la qalaayo jenereteeda saliid ka dhammaatay la leeyahay. Marka waxaan ballanqaad uskiley wuu ogyahay intii gabar intii hooyo oo dhalayso oon maanta halkan ku sheegayaa uskiley ugu garab gali doonaa insha allah. Waxaan ileeyahay saliidaa dhammaatay jenereta ay saliid ka dhamaatay in sabtiimar u tagay inta la liid doonin aan qaybtii caafimaadka mataanita u dabaali doono anagoo kashanayna dowladii county government. Walaalayaal, waxaan kaloo rabaa insha allah ilaahay kursigan hadduu igu guulee inaan ii sheego inaan insha allah dadaalkayga ii county government ii meel kale wax ka keennoba gabdhaha mataanitida inaan u dhisi doonno anigoo oo county ka shaqeeya dhanka caafimaadka inay tahay county government involved waxay ahaan county government shaqadeeda. Laakiin maadaama oshinki dumarku aan qaadi doono waxaan leeyahay meel mataaniti fiican ultra modern mataaniti center oo insha allah meel walba laga fiirsada ya inaan dhisi doono insha allah oo yuuska insha allah idinkana inay dhinacay kasoo gaari doonto sidii gabdhaheedi wax loo siina insha allah. Walaaliyaal, waxaan leeyahay aad bay ugu soo baxdeen, aad bay iga farxiseen, kalsooni bay siiseen. Maanta waxaan darabay inaan cod tuugsada, laakiin waaba codku horaana ay siiseen waa usoo qaateen. Waxaan rabaa insha allah. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.